supermarket xaqab jiray baahiyaha dhammaan baahweynta soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Kolley aniga waa mid waa ka adeegtaa, adna waxaa rajaynayaa inaan lagaaga soo hormarin. Wax walba waxaa kuu dheer sida lagugu adeegayo, shaqaalaha sida u carbisan yihiin, alaab kasta oo niyaddaada ku soo dhacda ama TV ka fiirsan jirniba waa lagu keenay supermarketka Xayaat. Shaqaale u carbisan oo kuu sharaxo, kuu adeego, kula qaado, baabuurkaa kula geeyayna waa lagugu diyaariyey. Waxaan ku suganahay Xayaat Market, xaruntii maxalli jira Saleex ku taalay. Waxaan maanta u imaado oo ugu weynay ahayd inaan promotion ka faa'iidaysto. Alaabo fara badan saad aragtaan waan gatay. Aad iyo aad aan ugu qanacsanahay la shaqaynta iyo la shaqeeyeen dadkiisa dhibeyntayan ka helay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, kuwa xamar ku sugan iyo dadka kalena inay ogaadaan waddankeena. Maanta Xayaat Supermarket waan jooga, waan ka adeeganayo. Waa Xayaat Supermarket, waxaan ugu soo fadhiisa waxyaaba badan oo aan dalka aw la heli jirin. Waxyaabaha ka mid waxyaabaha cuntooyinka ku fudo oo kale, waxyaaba badan marka waxyaaba badan oo dalka dibadda soo aari jirno oo kale. Xayaat Supermarket noo suurtagelisa inaan dalkeena ka helno, annagoo waliba bariis la oo macnaha magaalada meel walba aan ka soo aadi karno. Waa dadkii Xayaat Supermarket aasaaskeeda ka dambeeya aad ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay baadareen.